kulanta wacna wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogto ana waxaad ku soo dhaataan barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkii wakhtiyadan oo kale aad iiga barateen inaan hawada idiin soo mariyo toddobaadkan barnaamijka waxaa marti ku ah hadba wejiyo cusub ayaan idiin horkeenaa inta barnaamijka aad daawataan iyo inta aad sii sugaysaanba toddobaadkan barnaamijka waxaa marti igu ah munabilan oo ka mid ah xidigaha muqdisho weliba dhowaan muqdisho soo gaartay waa baran doontaan waqtigii muqdisho imaatana waynu ka wareysan doonaa balse kaalimaheedii suugaanta inteen u gudagalin aan soo dhaweyna martida barnaamijka soo dhowmana waa dhowahay heeska ugu horeysa ee barnaamijka muno noogu qaadi doonto nooguna daahfuri doonto miyaa tahay wiil subo wanaag ku tilmaamantahay
ويهيان رير ديسني صور قوحان هو يضي ولا ليو أبهي تهي ويل سبو وانا قتل ما متهي او ميا تهي ويل سبو وانا قتل ما متهي ويا هيان